دوكسيغا وحبرشادة سرائية دراسات كأيشا معادة عمود قيبت يدا هرقيسا يا ماتا بلا يدفاع موضوعية دا يرتيدا سنة كنكا قلين شبنيسا دوكسيغا سيائي علمي باريسا كو سمين دونان مناسبة دنبالارانو خاقب صوتي حرونتا دوكسيغا سيائي هرقيسا يا وحاكس وقيب قلي حبنا كاميدا مدحدا وقوصا رئيسا يشا معادة عمود إيا مامولك دوكسيغا سي وحانا وقوهرين هالكاسيكا هلي هرمود كدوكسيغا وحبرشادة سرائية دراسات كأيشا معادة عمود دكتور عبد السلام حسن موسى دوكسيغا labada kun iyo 12kii baa midbada loo taagay ee 2015kiina waxa la furay maanta waxa weeye campuska inuu fegna Hargeysaad ee 2015ka markay campuska la furay dufcadii u horeysay waxay difaac soo diyaar galeen 17kii qoladaasna anagu isku daahayn ee idinku xatiin dufcadii 8aad ee maanta la dhageysan doono cilmi baaris ay soo dhalaan dhiriyeen waxay ka hormaray 7 dufcadood todobaad tonki istay tonki sagaal tonki ila laga soo gaaray sanadkii 2013 maanta 2014 dufcadii 8aad hawshooda la dhageysanayaa halkaa waxaan uga soo gol leeyahay taariikhda uu soo qaadanay dugsigu waa qaangaad waana mature waxa weeye marka hore tijaabay ahayd ma sameyn karnaa bay ahayd oo la taagnaa aan uga mahadcelinayna waalidiintii iyo macallimiintii iyo dadkiina soo ababiyay dugsiga waxaan ugu soo baray oo xilli adag jaamacaduba aslan iyada ah jaamacadu goorisay Soomaaliya laga taagay xilli dadkeenu ay wax weeye tii ku jiraan la yiri balada tii ha ma ka bixi karnaa qalin ma qaadan karnaa haddana in qaybteeda baskaraajeedku mar labaad noqoto haddana tii u horeysay laga aasaasay dalka ee la yiraahdo war inagoon dal shisheeyaba u safriin gurigeenu hooyo ma ku diyaarin karnaa waxbarashada heerka labaad way rumowday riyadii ilaahayna maanta waxay u joogaanay ilaah cumriga iyo caafimaadka ha u daayay waalidiintii bilaabay waxay maanta arkayaan midhihii oo bislaaday oo la goosanayo oo de maana dhaweeyd waxaan boorama soo furayay dufcadii 10aad oo defensiga sameeyayse Hargeysana saaka waatana waxaan furayay dufcadii 8aad ee dhageysigooda aan sameeyneyno arintaas waxa ku tusaysaa inaan bislaanay kabacda dalinka taray labaad aan sameeyney waxaan taray gareynay heerkii labaad oo lagu guuleystay heerkii saddexaad ma la abuuri kara iyadoon laga duulay mar walba standardka jaamacadda quality aan u yaala ma buuxsamaya mise ma buuxsamaya oo ina ahayn biyaha shabagu xub deedna waxa lagu bilaabay hal kulliyad kaliya imika kuliyada shariicada iyo usul diinkan PhD doodii bilownay iyadoon jaamacad kale aanan la fulinayn way jireen programyo PhD oo jaamacad kale la fulinayn sida barnaamij waxa weeye aanu la fulinaynay public health education aha oo jaamacad haramaayay Ethiopia aan iska kaashanayn laakiin sanadka waxa la bilaabay barnaamij jaamacadu iskeeda u leedahay ay u joogan professors wada associate professorsa ilaahay fadligii keenay uu guuleystay ka kuliyada shariicada furnay kuliyadaha dambana maalinba maalinta ka dambaysay imanaya taa marka laga yimaado maamulka jaamacaddu markaan aragnay awood ahaan intii uu yeeshay iskuulka kabaasatay aanu dhan walba ka xoogan yahay waxaan ka gudubnay istabtii hore istab xigtaan u gudubnay marka istabtii hore waxay ahayd waajibaadka ardayga laga rabo maalinba dhinaca baal wax weeye soo dhismaysa awalka hore waajibka laga rabo wuxuu ahaa inaan xafladda saako kala aan isugu imaano la isugu yimaado proposal defense aad samayso markaad qanciso cidda examiner-kay ku qancaan waxaad wado aad u gudubtay stage-ka labaad oo inaad daatadaadi soo urursato aad resultiga findings-kii samayso buuggaagii oo dhameystiran aad la timaado haddana isagana mar labaad difaacato labada difaacasha la mari jiray markaas waajibkii master-ta marka laga yimaado courses-ka iyo ku ag socday aad dhameystiratay aadna tahay arday muahil u ah oo u diyaar in la gudoonsiiyo shahaadadii master-ta tii la isku soo wada gaad wayna nolol nimaadna marka haddana talaabo kale taa ku xigta oo ah riya ay marka horeba maamulka jaamacaddu lahaayeen sanad kama keenu bilaabayna haddii aad xasuusataan kelmad baan idinku yiri laba group baan idin qaybiyay group aanu sanadkan aan ku ahayn qasab laakiin aanu uga dhigayna khiyaari qofkooda soo dadaalana aanu abaal marin doono iyo group iyaga qasab ay ku tahay oo requirement ku jirto inaad deqalin jabisada doonayso inaad wax publish kareyso waa team ka research ka argeysa way hor joogan way wada fadhiyaan waanu sheegalaa halba lagto kamana tanaasilay kamana tanaasulayo qofka beebaray keenu ba aan ku oranayo maxamed uu ka gudoontay sisbuugisa qofka kale ma jiro intaasii wixii ka dambeeyay ayaa hadalka waxa iska daba qaatay Nuruddin Axmed Muusa iyo Maxamed Cabdi Cabdullaahi oo kamid ah howlwadanada dugsigaasi waxa barashada heerka labaad ee campuska Hargeysa waxana yiraahdeen iskale idinka ayaan ni hambalyeynana idinka ayaan isoo dhaweynana dabcan waxaad u joogtaan maanta oo aynu iga furi doonaa muddada sanadkii barka ah shaqadii aad wadeen ee research proposalkii ayaynu joognaa mar labaad waxaan leenahay hambalyo aw guuliyo ilaahayna hay naga dhigo kuwii guuleysta ee dhameystirta inta wax dhig runtii farxad bay noo tahay
in iskuulka 12 jirsaday inaad ka mid noqotaan mirihi een dhiganayay oo dhamaan haday noqoto ee waxa weeyii fiilalkii ama programyadii kala duwanaad dhiganayseen iyo cilmi baaristii aad sameeyayseen baa inaad halkan maanta soo gaano defense kaasi kaliya waxa weeyaan inaad sheegto maxaad qaban doonta waa propose yaani inaad ka jawaabto oo u sharaxdo macallimiinta maxaad qaban doonta sideed u qaban doonta shaqada soo saari doonta maxay tahay dhibta doonaysaa inaad contribute karto leedahay waxaasan wax ka qaban doonaa maxay tahay marka waa intaasoon wax yaani keenaya cabsina maaha ardayga ugu horeeya ka ugu dambeeyaba isku siyaabo unbay u difaacan doonaa macallimiinta ka hor difaacanaysaana waa kuwii aad runtii la shaqaynayseen muddadaasi iyo kuwii wax idin soo dhigay marka waan idin hambalaynayaa dhammaarta odoraska loo sameynaya waxa loo sameynaya qarniga 20aad ee dambarkiisii aad tihiin adduunyada technology-gu halkuu maray marka la eego globalization-ka dhacaya marka la eego climate change-ka iyo bini'aadamku masaa'ibku gacantiisa ku sameeyay setback ay nolosha ku keenayso ma sidii qadiimkii unbaynu dabada haysanana no marka haw arkin kaliya waxa tacabkeenu u dabaaldegana maanta in kaliya naftaada heerka xaragada ummada ugu muunaysan hebel halkaas uu gaadhay heblaay halkaas uu gaadhay inay tahay laakiin critically we need to think it on a line garayno in nolosheena halaag ah ee Soomaali murugtay sida ummadeena aan uga saarnay kala waxa halkaas iyaguna ka hadlay macallimiinta ajaanibta ee ka howlgala dugsigaasi qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa dugsigaasi jaamacadda Camuud waxayna yiraahdeen important milestone in your academic calendar. In masters, you are expected to come up with or to acquire research skills. And how do you go about it? We started last semester when you defended your title. Then you were given chance to go and design a research. Yeah, I'm going to have a master team. I'm going to have a sweet dinner. Sideeban uga faa'iideysan karnaa master time qaadanay san karnaa marka maskaxdayda waxa soo dhacay research-ka oo in badan macallimiintu kaga la taliyeen inuu yahay marka master tala jooga meesha ugu muhiimsan ee xoolka la saaro article-kii koowaad run ahaantii waqti badan buu naga qaatay in badan baan lagu soo celceliyay oo correction baan lagu soo celiyay dhanka internet-ka haday noqoto dhanka macallinka haday noqoto laakiin kama aan rajo dhigin ugu dambeyntii wax waxaan ku farxnay in aakhirkii aanu helnay artikalkii koowaad in loo publish gareeyay muddo badan iyada ku soo wareegtay in aanu magacaayaga internetka ku aragnay oo aanu aragnay dadka adduunka inaan wax la wadaagnay run ahaantay waxay noo noqotay inaan proud dareenno marka waxaan nagu dhiirigelisay inaan halkii ka sii wadno marka ilaahay mahadii sanadkii 2023 waxaan noo hirgalay laba artikal inaan publish gareeyno haddana waxaan ku tala jirnaa intaa in ka sii badan inaan ku publish gareeyno ugu horeyn haddii aan nahay central office-ka jaamacadda Camuud waxaan ka soo qayb galaynaa amaan u nimanay inaan xafladiina ID furno iyo hamaamuska ay leedahay jaamacadda Camuud ama nidaamyada xafladaha u qabano in marka proposal-ka la jeedinayo nidaamyada laga rabo iyo shuruudaha ku xidhan research proposal-ka markaad sameynaysaan in la sameeyo furitaan lagu sheego qaabka wax u soconayaan dugsiga daraasaadka ee jaamacadda Camuud ee cilmi baarista ama dugsiga sare loo yaqaano markii xataa halkan laga furayay waxaa lagu furay riyaha Hargeysa codsigooda maantana waxaad ka tihiin qayb baad ka tihiin jaamacadda Camuud dhammaantiin waxaad noo tihiin Camuud family sidaan soo sheegay aad iyo aad la waad u mahadsan dambeyntii ayaa waxa hadalka soo gabagabeeyay agaasimaha qaybta waxbarashada ee jaamacadda Camuud Dr. Mukhtar Cabdi Cumar waxaanu yiri iskuulka post graduate-ku runtii dee tallaabo wanaagsan bay qaadeen ardayda in lagu dhiirigeliyo inay wax daabacaan waa dhaqan aad u fiican waa dhaqan aad moodaysa inaga inuu aad inoogu yar yahay dadka soomaalidu wax la yidhaahdaa waxbarashadu way ku fiican yihiin laakiinse inta badan dadaalkaa inagaga fiican yahay marka haddana taasina si derbiga loo jabiyo ta waa in horta wixii requirement laga dhigo waa ardaygii lagu khasbay la dheelaa wax daabacaan ma qalin jabinaysid tiimkan iga sii nii sheegayeen Mustafiyo iyo Cabdixasiis bilowgii hore wax kale ee ardayga uu sawiranayaayo hawl culus oo waxba la daabacayaayo journal caalami ah ku aqbalayo waxay u ekaana saarin aad u culus laakiin markaad mar bilowdo haddii waxaan qorasa hawl fudud oo meesha aad helayso iskuulkuna aad bay idin garab taagan yihiin gaar ahaan waliba deyn ku haysataan hormuud dhinaca publicationiska aad ugu fiican Dr. Cabdisalaam dadka ugu badan ee Soomaaliya wax publish kareeyo kamid yahay eeriyadiisa statistics-ka marka waa fursad fiican oo
وحيدين توصي كريا وحيدين بردامين كريا جورنالا ديو عالمي نقول حدي كريا نسكون كيني لتشوغان وكا فرصة دانا كفايديستا اي نوكب قدومنا داقان كان اه وحان إلا الركوائر مالا هانو نبوحيس ركوائر من كيما يسكب بوحيها بروبوسو كيما قد بيه تيسيس كيما قد بيه مقلين شبيه ويا دور ركوائر مالا كان نقضو دي واحد بلون سوكر دين ميس لك سرس هاتش قردنا تسنة تسوه دي وقت كا قاطي ات قاطي ارتيدنا يا قيب كان نقونا يا بقولالك ارتي ايش هم عد عمودو عربي ليسو إن اي وحكا بدلان نولوش ادقان دقالي ايجيس كافريكا محمد بلي بلي تيفي غرانكا